وفتي بلادن او هو غامينيا دوميها حسبيغا وعود انجينير فيصل علي ورابا اي مرشح مدحوينيا حسبيغا وضني مضني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو اي مانتا سوغاري مقالدة بورا ما اي حرونتا قبل كاوضل قدوميا حسبيغا وعود انجينير فيصل علي ورابا او خطبت كتشهدي فقارة بلادن او اي سوغي مادين تاقر ياشر لبدا حسبي ايا وحا عود دير ku sheegay in dalku u baahan yahay doorasho bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam walaalayaal markii hore ilaahi baa mahadle subhanahu wa ta'ala إلهي باك كلمي ما هذا سبحانه وتعالى انت بعد واحد هذا هو ما هذا نغيا واحد هذا ما هذا نغيا تذكر هير أولا هير بورا به سيفي عنه سودو ويجي دارو واحد هور تنين هير أولا أنا هاي تاو قاعد ولا ريال عرو تقرن ما يصير ولا ريال waxa weeye in yar baan taariikhdeena ayaa idin barayaa anagu halkan waxaan ka baxay iskuulkii dhaxaan ka baxay 56 halkan kaga baxay waxaan lahayn markii aynu halkan joognay ummad midaysan bay lahayn oo isku wada is wada dhalay bay lahayn oo dhaqan gaar kale Soomaali inteeda kale inaga oo midaysan oo ah reer Soomaaliland ayaynu Soomaaliya ku korayaan ku darsanay markii aan ku darsanay Soomaaliya secondary ma jirin inagu waxaan lahayn shan vacation school ay iskuulada farsamada lahayn markii aan xagga tagnay inaga dhulka engineer macalin waxu inaga waheeno dadkaas tacliinna may lahayn ingiriisi waxaan ka helay laba arrimood baan ka dhaxalay waxaan ka dhaxalay base tacliimeed oo adag iyo maamul wanaagsan oo administration ah innaga beriga wax la ilaa muwaasaqa mayn oqoonin muwaasaqa mayn oqoonin oo siirta ka yaalay system wanaagsan buu ahaa waxaan inagu dhacday markaan ka tagnay waxaynu ka soo noqonay innagoo suumada kala leh sumada qabiil inagu soo dhigay sumada qabiil waxa inagu soo dhigayay ilaa inaga la qaybiyo oo Soomaaliya siyaasinta Soomaaliya 10 sano qabiil isku haystay ayaa inaga si aan xoogeynaasi ayan xoog u yeelanay inaga qaybiyeen waata maanta leenahay beesha dhexe iyo beesha hareeraha waxa sheegina waata wala beel ma jirtay Soomaad isku mid aanu nahay walaalayaan markay la soo noqonay gobnimadeena tacabka way ka galay burca waxa lagu gaaray sadex qodob inaan soo ceshano qaranimadeeni iyo inaynu isa saamaxno iyo inaynu dowlad loo wada dhayahay dhisano saddexdaas ayaa weeye tiirka Soomaaliya horta ku samaysan tahay waxaynu hadda 2002 bilownay inaan dumaraadiyad iyo multi-party sameyno waad ogeedeen inaynu nagu qabiil oqoonin aniga siraayi oo 6 sanadood ahaa SNM-ta ahaa iyo anigoo reer Hargeysa ahaa ayuu riyaala naga helay meel ka dhici kartaa kama Soomaaliya kama suurta geli karto siraayi isaguna insha Allah kii wax ka bartay nin dhalinyar u ahaa laakiin wuxuu ka hoos shaqeeyay macalin weyn ciqaal waxaan ugu nimi tiyoolay koroso ayuu diiday sharcigu inoo ilaaliyay qaar baa yidhi urran furanayo rag Soomaalilaada oo xisbidiyey labadiiba wuu xidhay sharcigaa jabiseen buu yidhi wuxuu yidhi markuu ku wareejinayo siiraayo wuxuu ku yidhi laba arrimood baan kaaga tegayaa buu yidhi Soomaalilaad oo midaysan dad iyo dalba midaysan iyo waxaan kaaga dardaaranayaa Soomaalilaan cid u abtirisa ma rabmaa uma baahnee
cid wax u tarta ayuu baahan yahay laba dhaxal gal uu kaga tagay maanta labadiiba khatar bay ku jiraan khatar bay ku jiraan lama arag weliga inuu way dhacin in qof yidhaaho distoorkii waan iska dhigayaa ayaana mid idin samaynayo sharci idin samaynayo taasi waxay keentay in dabku khatar galay oo ogeeyay kelmadahan is weydaarsaninay soomaalida way iska nasiib badan tahay xaalayto ayaan isku nimay walaalaya xaalaytan waxaanu gaadhahee waxaanu gaadhnay ina maantana si fiican loo wada dabaal dego maalintayna quweyno kabacdi ina la ysku yimaado hadal kaloo meesha yaalana ma jiro taa waa nagu caawisaa ma ururo reereere umayna u baahanay mise madaxweyneyaa cusub an ubaha la tartamayn u baahanay doorasho madaxweyne mayna u baahanay qofkii doona ha ku soo baxo ilaahay baa og subxaana wata qofku u qoranya soo baxaya laakiin ururo jilibka sabo u furto mayna u baahanay ilahay baan idku dhaariyay soomaalina waxay u baahan tahay inay dumarkaadii la buuxiyaa oo la sameeya doorashadii madaxweynaha ba waqtigeedii taasaa inoo ballana walaalayaa ilaahayna waxaan ka baranayaa wiina qof khayr qaba haddaana khayr nool ahayn ilaahay naga joojiyo ila qofka aan khayr nool ahayn ilaahay naga joojiyo walaalayaa taasaa inoo ballana walaalayaal midnimadiina ilaashada beel dhexaya beel dhexan ma jirta reer soomaaliland baynu reer soomaaliland ee waa inu is wada dhalay waa inu is wada dhalay wadaad iskuwada ehel baynu nahay taa inoo ilaaliya walaalayaal dee idinkuna waxaad yeelaysaan dee bahasha markay isku yacday idinka a u caqli ahaaye caqligiinii kii habraha gelinaye kiinii wanaagsanaa ku socda insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed midhiq warsame